wadankan waxa mar walba laga hadlaa oo 4 sano aan u dhibanahay waa amni waxa ugu yar oo ah 4 dhibic something iyo 3 dhibic something ah muxuu aha ayaa maaliyada loo qorsheeyay amniga loo qorsheeyay ee hadii la leeyahay wadanki amni u xayiran yahay oo aan 4 sano u kadeedanahay amniga dhexdeena oo wadanka amni la'aan u yahay oo amnigiisa laga shaqeynayo oo dagaal lagula jiro cadow maxaa keenay in maalin walba amniga ay miisaaniyadiisu noqoto inta ugu hooseysa taasaan rabaa inaan horta weydiiyo guddiga maaliyadda guddiga maaliyadda waxaan u malaynayaa hal gabar ku jirta waa wadanin guddoomiye horta gabdho ku soo dar maxaa yeelay gabadha xildhibaanada agaariga ay wadato askarta ay wadato ama darawalka ay wadato iyadoon qadayn buu ka hor qadeeyaa nimanka aa meesha ku soo xaadisay askartooda iyo darawaliintooda oo banaanada taagan oo biyo aan haysanin ayay qadeeyaan dhammaantood way hor fadhiyaan waxaan rabaa marka guddoomiye oon codsanayaa guddiga maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda waxaan ka codsanayaa miisaaniyaddan lama ansixinaayo ilaa ciidamada qalabka sida aad sheegtaan waxaad ugu soo darteen xildhibaanada labada aqal waxaan ka codsanayaa inaanay miisaaniyaddan ansixin inta laga helayo waxa ay ugu soo dareen ciidamada qalabka sida iyo waxay u qorsheeyeen askariga 190 qaata iyo alaab 200 qaata ku waardiyeeya waxaa laga yaabaa intaad maqaayad gasho inaadan qadana siin xitaa waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa guddiga maaliyadda inay miisaaniyaddan la noqdaan haddaan ciidamada qalabka sida sheegayn waxay ugu daraayaan midda labaad ciidamada qalabka sida mushahar kordhin keliya ma aha ciidanka waxaa jira ciidan aan mushahar qaadan oo ku shaqeeya mushahar la'aan maalin walbana waa laga hadlaa madaxda qaranka way sheegaan ciidamada aan mushaharka qaadan ayagana waa inaad mushaharkoodi caddaysaan waa inaad u kordhisaan ciidamada qalabka sida miisaaniyaddan ma maraysa baarlamaanka lama ansixin karo xildhibaano ilaahay ha laga cabsado ciidamada qalabka sida ha loo kordhiyo midda labaad waxaan rabaa inaan arrin kalena ku daro qolyo reer jubbaland hadda waxaan arkaya halkan cabasho ka soo jeedinaya buundooyinkii daadadku ay waxyeeleeyeen iyadana waxaan u baahannahay in la fiiriyo cabashadaas waa mahadsantiin dhammaantiin usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka daha balaas